أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسود وادا ورقة سبحانمي أعلن سيدة ميديا وصبحانمي جمعاء خوضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي حبناها كجرا ليسك عناقابة تينتا اي مرايكان كاولة هلاي اي وراركي وقدن بيا يا صوبحا يا رقا عناقابة تينتا لسارة يا اياسي هردع iyadoo lagu siisay qayo inuu dalka yeesho gole baarlamaan oo cusub kadibna uu doorto madaxweynaha dalka hoggaamin lahaa 4 sano ee soo socota ayaa waxa jira kooxo lagu eedeynayo inay caqabad joogto ah ku yihiin geedi socodka iyo gabagabeynta howlaha doorashooyinka qaranka hore waxa uu maqleynay inay jiraan xubno ay dawladda Mareykanka saartay cunaqabteen balse aysan shaacin liiska iyo magacyada kuwaasi oo ay la sugayaan 14ka abril 2022 taas oo ah muddada uu qabtay guddiga doorashada heer federaal u jeedada ayaa ah inay halkaasii ka soo baxaan shakhsiyaadka xagal daacinaya doorashada oo si toos ah liiska loo shaaciyo laguna daro cid kasta oo gudan weysay waajibka ka saaran dhameystirka doorashooyinka hadaba calan sida media ayaa ogaatay qaar ka mid ah liiska xubnahaasi oo dhawaan soo bixi doona waxaana ka mid ah dadka ku jira liiska cunaqabteynta koo waxa ugu horeeya dilaaga qosla fahad yaasin haaji daahir laba dhawhane maxamed cabdullaahi farmaajo saddex maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan afar axmed cabdi kaari qorqor shan cabdicasiis xasan maxamed laftagareen haddaba waa maxay cawaaqibka ay arrintani ku yeelanayso shakhsiyaadkani taas oo ka dhalanaysa tallaabada lagu xanibayo kow in qofka la saaray cunaqabateynta uusan dhadhaqaaq badan oo safaro ahi uusan samayn karin laba in waddamo badan ay Mareykanka ku daydaan oo ay fiisaha u diidaan iyagana saaraan cunaqabateyn saddex in deganaashaha dalal badan loo diido afar in shirkadaha dayuuradaha badankooda ay diidaan inay qofkaasi qaadaan sidoo kale hay-adaha dhaqaalaha diidaan inay la macaamilaan shan in hantidiisa laga xaniba oo uusan isticmaali karin kooxdan ayaa hadda u muuqda kuwa wajihi doona caqabado badan inta ay saaran tahay cunaqabateynta waxay fududaynaysaa in dalka aysan ka bixin oo lagu maxkamadeeyo dembiyadii ay galeen kuwaasi oo keeni kara xabsiyo dhaadheer waxaa kale oo ay raad weyn ku yeelanaysaa dad badan oo dembiyadaasi la galay amaba fududeeyey oo ay tilmaami doonaan marka maxkamad la hor keeno si kastaba ha ahaatee 14ka bisha abriil inta aan la gaarin ayaa la ogaaday inay caqabad xooggan ku yihiin lafta gareen dhawhane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dilaaga qusla si kastaba ha ahaatee wixii la sugaabo waa 14ka bishaani abriil fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media baarlamaanka 14ka haddii koonfur galbeed ay ka maqan tahay baarlamaan federaal lama dhaarinayo waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday 3-4 dowlad goboleed baarlamaankiisa la dhaarinayaa because baarlamaanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member statesiska xubnahoodu ka koobmaa shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtideeda ku aadan xal u helida khilaafka soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed markuu goreys waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan waxaan rabaa arrinta koonfur galbeed ku saabsan waxay la tahay koonfur galbeed shantii bishii abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka koonfur galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay runtii dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagnayd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa khaasatan madaxweyne cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hirgisho maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho laga hadlo doorashada dadban dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen haddii ay sax yihiin way wada sax yihiin
هدي قلدنيهين ويوضا قلدنيهين رنتي وحا مهمة كوفر قلبيد وحي لا ده حقوق لم ده مدى إليهين دولة قبلية ده كالي وحا صارا واجبات متك صارا دولة قبلية ده كالي لم ده كما دوان دولة قبلية ده كالي وحي كدوان تايمرا سيدا درادت ما دام أي عديسي إن خلاف أكرا لحيو رجل وزارها رجل وزارها وحواجب كوها إن أوردقاخو سيدا أوقنعن لها دولة قبلتك كوفر قلبيد صوماليا وحاكلو جيرا بارلمان كفيدرالكا هدي هل دولة قبلت أي كمقانتاي مالاقو تلمامي كارو بارلمان فيدرال إنو يهي سيدا درادت واجبي كتاي إن أوراديو دولة قبلتك أونا قنعيو ما دام أين جيرين سيدا كعد قضب كويو كنتنات دستور كميل غاركا شرعي حيرين يا إن قديو أما حبراعيو هدي خلاف أوردعو خلاف كاسو أوردع حي دولة قبلتك إيو دولة فيدرالكا أما دولة قبلتك لحدو دا آنا نولي بارلمان كوسان سمين أسكي واجب بطاي إنو أردقاقو وحل أو راديو قطب كأغو مهيم سن شاقب بدنا لسو قبطي دورشة دمان توحي مريسا هير قبي قبي مريسا شعب كصوماليات ويكود دالين ديبو دع بدن ودورشة دان كويمت وحانو ملايين يا ديبو دع كلا أمدو القادان يان وعلا سعطان حلي قهد اللو جيرو وحلي أباري أي جرتو حلي ميل والبو عالم ككميدا أزماء أي كتاقنتهي دور الشدان إني دماتو لسو قبي قبيو مددي لو قبتي بارلمان كان إن لداريو أفر إطوان كان أي نقطو مددا قف والبو وحي قلدان لغو سيحي كرو وحي سحان هورو لو لغاجين كرو وحانا من سنة هاي إن دولة قبلية دا أما مدشا مسؤوليات إسكا ساران أرنتان كوة جهن أرنتان خلاف دليسي أو أه دولة قبلية كا كوفر قلبيت يوريزو الوزارة أو أه دورشادة كوسابسن أرنكاس إناي تبشادة صود ويستا إي قبطو أي إستاغان أي نحليان سيدي مركو رب صود ويستا إي سمين جرتي أو أي حلين جرتي وحي خلافات أو دعا een dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul waxaan rajaynaynaa dhamaan dawlad goboleedada inay u arkaan South Wester Abdul Aziz lafta gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay sida uu u shaqeyn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan aad iyo aad u mahadsantiin horta gudigiisa la socotaan asaga laftiisa khilaaf ah hareeray waxaan idin sheegayaa markuu ugu horeeyay doorasho marka laga hadlayo doorasho gudi waxa xiga waa madax banaani gudigan wuxuu la mid yahay gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ah oo xilli gaar ah loogu talagalay doorasho dadban inuu qabto waxa qaldan institutionada mid kamid ah han noqdo xafiiska ra'iisul wasaaraha institution kale han noqdo inuu farageliyo ayaa qaldan gudiga waa gudi madax banaan laakiin awl buuxa wax lagu dhisay wadarwa wada ogola wax lagu dhisay ama consensus wax lagu dhisay doorashada hadda la qabtay ma aha doorasho toosan waa doorasho dadban oo waxeedii u dhayn heshiis ay ku saleysan yihiin maadaama gudiyada laftooda marka la magacaabay qof kaliya uusan magacaabin oo ay ahayd wada ogol lagu magacaabay qaar isteediyada ay ka yimaadeen qaar federaalka ay ka yimaadeen qof kaliya inuu go'aan ka gaaro oo xilal ka qaado waxa ila tahay taasi waxay ka hor imaaneysa madax banaanida gudiga marka meeshaan wax saxan ma jiraan kaliya waxay u baahan tahay in la wada fariisto inta hartay wax yar waaye la wada dhameystiro laakiin haddaan dib ugu noqono oo yaa saxan iyo qaldan haddaan dhahno hadda waxay noqonayaan wax oo dhan dee wax qaldan isla noqonayaan
مقلطة إن لا دارك البرلمان كأفريقيا كأبريد أنا أقول برلمان يدو كم فرق البيت يصير أشيء بيسو حفيز كرئيس وزراء وخلاف كده حبوي برلمان كأفريقيا كحديك وفرق البيت أي كم غنتاي برلمان فدرال على ما دارينه حال دارينه هي دولة إسكاشة دي سد أفر دولة قولت برلمان كيسال دارينه يا because برلمان كفدرال كحوكا كوما فدرال ممبر ستيتس كا xubnahoodu ka kooma marka baarlamaanka federaalka waa in la dhaariyo 14 ka jadwalka ay u qabteen gudiga taas macneedu waxa waaye wixii khilaafaad jira awalba waxa lagu xalin jiray inay wada fariistaan ay xalin jireen khilaafaad in la xaliyo 14 ka doorashada ay qabsoonto macneed hadii 14 ka la gaaro oo southwest ay ka maqan tahay taas macneedu waxa waaye baarlamaan federaal ma shimeeyaa dagaystow ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.